mahadsanid gudoomiye waa salaamaya gudoomiyaha iyo ku xigeenada dhamaan xubnaha golaha shacabka iyo hawlwadeenada een xogaha waa la kala maqnaayay waa isku soo xiisay een aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka hor hadlo kalfadhigaan een walaalayaal waxaan arrintan hadda gudoomiyuhu ka hadlayo yaan arrinta la siyaasadeyn wasiiradii haddaad u yeedhan kari weydeen oo aad idinku aad ku dayseen waxa weeye taas horta idinka xor u ah laakiinse hal xildhibaan ayaa wasiir u yeedhan karaya saddex nooc baana loogu yeedhan karayaa su-aal weydiin baa loogu yeedhan karayaa waxa weeye su-aal wadareed baa loogu yeedhan karayaa xilkiisaa dib u eegis lagu samayn karaya awooddaas idinkaas kale haddaad isticmaalaysaan iyo haddaad iska dayraysaan inaad iska daysaan baana la qaata laakiin waxaan idiin sheegayaa qodobka 84aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa akhrinta koowaad waxaa akhrinaya ciddii keentay hindisa shaqsiyeedka haddii ay tahay xildhibaanana ayagaa qof iska soo dhex saaraya hadday wasaarad tahayna ayadaa wasiiradeeda hadduu wasiir yahay hadduu wasiir dowla yahay hadduu wasiir ku-xigeen yahay waxa weeye ayaa akhrinaya waana akhrin koowaad weeyaan laakiinse waxaa ii muuqata inaad xoogaha xiiso loo qabo wasiirada in wax la weydiiyo wasiirada u yeedha waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullah